Abdirahmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland kana faalooday muraha siyaasadda ee Soomaaliland iyo tan geeskaba ayaa ka warbixiyay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhaxmaray madaxweynayaasha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaanu faahfaahiyay kulankaasi ujeeddada ka dambeysay iyo waxyaabaha laga filan karo ee togan ee uu siyaasadda ka bedeli karo anigu waxaan aaminsanahay cidda macaashka ugu badan heshay ujeeddada loo kulmayna ka mid waxa weeye Prime Ministerka Ethiopia waayo beesha caalamku in badan waxay daba socotay amba ay Soomaaliya iyo Soomaaliland ku cadaadinaysay in la wada hadlo manay suuragelin muddo dheer Prime Ministerka Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu caalamka tusaayey inuu isagu ku guuleysan karo wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya siduu ugu guuleystay dagaalkii uu dambeeyay Eritrea siduu ugu guuleystay khilaafkii iyo murankii siyaasiga ee Baqna ee Suudaan siduu ugu guuleystay wadahadalka labada daraf ee isku haya iskoofta Suudaan tanna waa plus yani nin markaa wuxuu caalamka beesha caalamka u sawirayay inuu yahay nin trouble shooter ah oo geeska Afrika dhibaatooyinka ka jira amba khilaafyada ka jira loo igman karo amba muxuu ahaay loo duwa fadhiisto marka horta sawir caynkaasu isagu iibinayay markay timaado Soomaaliya iyo Soomaaliland horta wadahadaldee ma dhicin oo wadahadalku saa uma dhacdo wadahadalku siyaabo inta ka badan buu u dhacaa markaa horta markii horeba talagal inay wada hadlaan oo qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan marka hore looguma talagelin therefore markaa dad badan waxay ku qaldeeyeen wada hadal bilaabmay laakiin waxaynu oran karnaa bilow bay noqon kartaa kalsooni abuur bay noqon kartaa wada hadallada soo socda ee la wada hadli doono qaabilaadaasi waxbay ka tari kartaa wada hadallada mustaqbalka soo socda hadday u soo noqoto yaa macaashay kulanka waxaan anuu qabaa Soomaaliland macaashtay waa marka hore siday isu qaabileen waa laba madaxweyne oo equal ay isu qaabileen madaxweyne Farmaajo Muuse Biixi marti uu yahay muu ahayn kulanku waxay laba madaxweyne oo isku dhigma oo isqaabilay waa kow laba labadoodaba labadoodii calan ayaa lagu ixtiraamo loo taagay calaamadii ay labada qaran lahaayeen oo dad badan istiisiyaan ba dowlado badan istiisiyaan dhinaca marka laga eegona Soomaaliland baa labada dulmaasiyan faa'iido yacni ka heshay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii la doortay markii ugu horreysay ay kulan foolka fool ah isku arkeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaana kulanka dhex maray labada madaxweyne ka shaqeynaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaana la filayaa inay tani gogol xaar u noqoto isu soo dhowaanshaha iyo wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad wararka saa Hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan inta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida